waa gaari haari ah midabkiisuna waa qalin xalay ayaa laga dhacay qofkii lahaa xilli uu ku sugnaa degmada waaberi ee gobolka banaadir ciidamada booliska degmada howlwadaag ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan gaarigan oo ay baadigoob ugu jireen suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho gaar ahaan qaybta galleyda ayaa ciidamadu ay ku qabteen taliyaha saldhigga booliska degmada howlwadaag gaashaale najiib carab ayaa wax ka weydiinay gaariga iyo howlgalka ciidamada ay ku soo qabteen isaga oo tilmaamay in lagu wareejinayo qofkii lahaa raxmaan raxiim gaarigan aa u joojiyeen qof shacaba muwaadin ah ayaa xalay fiidkii markay shan saac bar waxaa loogu qaatay degmada waaberi labaadna waxaa iskale ciidanka booliska soomaaliyeed waan u jeedaa maanta dhigka hoos taagan in baabuurkii oo gadaasheeda yaalo aan ku guulaysanay aan soo qabanay marka alxamdulillah waxaan hadda rajaynaynaa inaan waxaan rabnaa inaan siino muwaadinka iska lahaa baabuurka inaan ku wareejino insha allah dadkii falkan ka dambeeyeyna waxaan rajeynaa inaan gacanta soo dhigno oo sharciga marsiin insha allah dulaa nusnuu gaarsiiyo meeshaan xalay waqti dambe soo dhigan maana seexanin waa daba joognay qaabkan aan ku qaban lahayn baabuurkan ilaahay aan ugu guulay waan ku guulaysanay waan gacantaad ku haynaa baabuurka insha allah nimanka falkan ka dambeeyeyna waxaan rajeynaa inaan sharciga horkeena iyagana soo qabanno dhaca gaadiidka iyo mootooyinka ayaa ah caqabadaha dhinaca amni ee bilooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada muqdisho balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku yimid hoos u dhac ka gadaal markii boolisku ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho